على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت هذا الكاديو يقدر دم ولا يعفني يا زما. وحن مرك هراء عن همبليو عن أوجد بني يا صاحب بدي إذا أرضي إذا هل كان ما أنت كقل الجبديسة PhD يا ماستر نبض بله. iyo kuwi aanan fursad u helin inaan kala qayb galo ee markii korkii hore ayaguna qalin jibiyay dhammaan waxaan leeyahay hambalyo waxaad ka mid tihiin nawaaga cusub ee Soomaaliya u bariyay waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto taariikhda waxbarashada Soomaaliya sideeda ayay waxay u leedahay taariikh aad iyo aad cajiib u ah soddonkii sano la soo dhaafay kuma jirin adduunyada kuma badna dal inta tacliintiisa soo dhisatay meel soo gaartay haddana ay meesha laga soo bilaabay meel ka hooseysa ay haddana tagtay ee haddana dib haddana inta usoo noqotay maanta meel fiican ay marayso Soomaaliya maanta waxay leedahay arday laba jibaar ka badan ardadii maalintii ay dowladdu ay burburaysay taas macnaheedu waa laga yaabaa haddii aanay dowladdu burbur lahayn maanta inaan saddex jibaar iyo afar jibaar iyo inaan sii joogi lahayn laakiin waa taas safarka aan maanta halkan uga gudoomay jaamacadda UBS PhD deyda wuxuu kasoo bilowdaa dadaalkiisa sheekadii hadda ka hor aan ka sheekeeyey isgoyska maanaboolo waxay bilow u ahayd ama tusaale u ahayd bilowga waayaha cusub ee tacliinta Soomaaliya maalintaas waa maalinta aan ka marqaati kacay aanan xaqiiqo u hayay in tacliinta Soomaaliya ay dantay iftiinkeedii inuu damay oo aanay jirin arday iskuul aaday maanta waxaa nasiib wanaag oo alla mahadiya in aan magaalada Muqdisho ugu dabaal degayno taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay ee xaflad sidaan oo kale oo shahaada PhD la isku gudoonsiinayo dalkeenna ay ka dhacdo. Lixdan iyo laba sano oo aan xor ahayn oo aan dowlad ahayn duruufo kasta aan soo marnay waa markii ugu horreysay. Taas waxay tilmaam u tahay inaan aad iyo aad u eryayno oo aan u daba joogno u daba cararayno waayihii iyo waqtigii naga tegay muddadii kaabneed ee aan ku jirnay hibernationka markale waxaan hambalyeynayaa saaxiibaday ardayda gabdho iyo wiilalba ayagoo buuxa mashquul ah meelo kala duwan jooga qoysas iyo caruur mas-uulka ah ilmo waxbaraya in ay haddana waqti u heleen in ay waxbartaan aniga oo waxaan u malaynayaa saaxiibadeyda PhD qaadanay waa bal arki doona qofiga da' weyn inaan ku jiri dhalinyaray u badan yihiin taas marka maxaa iyadana ay daliil u tahay wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed ama aan dhahoba qof kasta oo Soomaali ah cudurdaar uma haysto wax ma baran karo mashquulaan ahay waqti uma hayo oo maxaan ku yiraahdaa shaqada iga badan meel duur meel cillaahan joogaa cudurdaarkaasi maanta yaa la laabay muxuu ahay deeshkiisa qof kasta oo Soomaali ah maanta waxa halkan laga cadeeyey da'du in aanay ka reebaynin waxbarasho mashquulku in aanu ka reebaynin waxbarasho weyto aan u hayo ma ka jirto waxbarashada aan rabay beledka ka mid jirta aan la leeyahay aanay ka reebaynin marka sidaas ayaa dhammaan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka baaba'ay cudurdaar in loo helo qofkii hadda anigu wallaahi waa iska caajisay waa iska saaqday waxbarasho ma rabo dhahayo waa halkiis laakiin cudurdaar ma laha inaad waxbaran weydo inaad meeshaad rabto aad gaari weydo 2018 markaan bilaabnay barnaamijka PhD baadhi gaabka ku jira waa garan kartaa aniga 1988 ayaan master's degree ga qaatay 1988
عن 2018 وحان ريجستر جري بي اتش دي انا لو معارضه او جيت كتالنا قهيلنا يا لا بر الشذر او محاو كم عجز انا لو دارشني تسود وات سود وات سود وات ما لنا يا مين انا ودي هي تجري واودي أنا بابا مدحونا نقدنا باودي انت بدن ورتا كورس وركي فكتي هربا هول ادي ادو سهلة لأيد ويدا ماتي انت كدب بيسي هي انت قمعو اي ايضا تشالنجيك بدن او كجرا اي هي بروفوسر ها اعطو داتا كولكشن اعطو ان بدن وكمدا انت انا مدحونا نقولنا وقدبيين وحياة هذه أنت على العنوان مقولين إلى أن جراجويت جري أما دم فحبلت ما أنت هذا عضو لكن maybe that was the right day and I'm glad to see some of my teachers sitting here today. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. So لكن because of that that صاحب بدأ واجد ورشيد من هي كوري أي دم هي كورس أو almost a graduate grade حفلة دوبا مانكس كان نقطة أنا قرأ أيها اللي بدها هنا أساس نقطة إيه لكن ده دروفاس أنا كسر شيء كي أيا يسوق جرسي ما كان حفيز كفر يستكيد إن أنا هذا نبوك يقال لك إسكو عليو عن دب أولاد سك سبعات و وكفر حسن هاي آد آد أيا غالي وهاي سفر دار وصوب الله يكون سقال بقول إيو لحد ما يدي ما أنت بشيء يا أم بلاوي school ka antegi the day I started to go to school in the 1960s until today this was a very long journey but it ended up successfully I reached the registration this like that demonstrates everybody can reach it if I did anyone younger than me who got more time than I do can do it so waxaan rabaa marka arintan PhD-da aniga runtii waqtiga iyo duruufaha mid ugu culays badan kalamaan ku milaana wixii aan u soo joogay ayaa waa da'du muxuu ahaa fursadda ay ka leedahay qofka dhalinyaray waxay tahay wax badan oo aan u soo joognay oo aan soo taagnay oo markay dhacayeen aan joogay oo markay halaabayeen aan joogay markay soo kabanayeen iyo dadaalkii laga sameeyay aan joogay ayay qusaysay waxayna fursad ii siisay wax badan oo maxaan ku raadahay aad igaga jiray in aad iyo aad u kala cadaadaan peace without peace nabad haddaanay jirin waxa kaloo dhan ma jiraan nothing can exist nothing can prosper without peace